mas-uuliyiinta xisbiga muxaafidka ee kulmiye ayaa maanta munaasabad soo dhoweyn ee deegaanka daarasalaam ugu sameeyey taageerayaal ku soo biiray. Waxaana munaasabaddaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga kulmiye iyo sidoo kale taageerayaashii ku soo biirayey. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: waxaan ka tirsanaa xisbiga mucaaradka wadani, waxaan ahaa xoghayaha xisbiga wadani, waxaan dan mooday uga soo diga rogtay xisbiga kulmiye. Waxaa aad iyo aadna u kaliiftay inaan kasoo digarogno daciifo dhexdooda ka timid. Waxaan sheegay aanu aad iyo aad ugu noolaan kari weynay ama waxaan sheegay xisbiga kulmiye dowladda talada haysa. Maanta reer Daarasalaam xaqi bay garteen, aad iyo aad baan igu hambalyeynayaa. Oo ka soo digarogtay haddana soo digarogtay xisbiga kulmiye, waxaan uga soo digarogtay caqabada ku yimid xisbigeyga. Mid wax qabtay iyo mid aaxqaban kawaayaga wax qabtay oo uu ka mid yahay wasiirkayaga Yaasiin Haaji Maxamuud Xiir, annagu waanu garab taagannahay. Haddii aa reer wadani oo aad nixinahaydan iyo haddii kalaba laacibka maxamed liyaan wuu inaga tegay. Qiimaha leh ee aad ku soo dhoweynaysaan dhallinyaro soo digarogatay oo ka soo digarogatay xisbiga mucaaradka wadani oo u diyaara inay ka qayb qaataan xisbiga maxaafadka kulmiye, inay awooddooda iyo cududooda iyo caqligooda ay ku biiriyaan lana kaashadaan islana garab taagaan. Soo digarabtay oo ka soo digarabtay xisbiga mucaaradka ah ee wadani oo ka kala yimid Tuulo Samakaab, Gumeys iyo dhulal kale farabadan iyo Goori, kuwaan waxaynu kusoo dhoweynanaa gacmo furan. Ahaa xabeeyaha xisbiga degmada Yagoori ee xisbiga kulmiye, waxaan soo dhoweynaynaa dadkan munaasabadda u qaballay ee ka soo digarogtay xisbiga mucaaradka ah ee wadani ee bilaa siyaasadda ee ku soo biiray xisbigooda talada haya ee kulmiye. Guusha aynu ka gaadhnay siyaasaddeenna iyo rabitaankeenna waxaan noqon doonaa tuli waxay ka dambeeyeen oo kuu dhaar ugu soo aadan u diyaar garooba. Walid Cali, Star TV, Laascaanood.